taliya militarigana waxaan leeyahay noo Soomaalilo berigii aad ka sagayn jirtay ka Soomaaliyo 47-kii xilibaan Axmed Nuur Kuuj oo kamid mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu ka soo horjeestay ciidamada Brid uu sheegay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland inay ku sameynayaan bariga magaalada Hargeysa. Xilibaanku waxa uu sheegay in dadka deegaankaasi aanay u baahnayn waqtiga in dabriic ciidanku ay ku sameeyaan halkaasi balse ay u baahan yihiin dadka deegaanku in gurmad loo sameeyo isla markaana ciidanka qaranku ay ka qayb qaataan. Taliyaha militarigana waxa leeyahay sareeyagaas noo Soomaalitaani noo Soomaalilo ciddii dadkii abaaraha ku awdhoomay gobolladeeda Togdheer iyo Sool iyo Saar laga qaaday daad guroonaysay dad jiraysay meel walba ka waraysay ciidankii xoogga dalka beriga aa jiray adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buuha maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo noqono karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba haddii aad lahayd dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa gurmad baanu ka eegin mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba laakiin xalay markaanu maqalayda ridba la ridayaan waanu yaabna waanu argagaxnay sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dibridaan la dabaal degaayay maanta iyadoo dadku oonu qaayo dabridkaamaan maan filin adiga gurmad baanu kaa filinay markaa waxaad isweydiinay meel rii laga qodayo maqalay meel biyo la geelayo maqalay meel ceel laga qodayo maqalay meel dadka qoysaska lacag cadaalada loo qaybinayo maqalay taladuhunba dabridka qaybo yeeshee baanu isnidiyo dawladdu dadka dabridka qaybin karata dee bal dabridkaba waanu iska yimaadsan tahay haddii dawladdu annaga dad dabridkaas noo garatay annaga waan beela xadanayni waxa weena bal dabridka wax loo raaciyo balaado una dhiga aaga ka gurmo dabridku markuu inaga dhamaaday ilaahay xeer ka dhigay dee biyo iyo gurmad iyo wuxuu ilaa ciidamadu waa gurmadaana dee loogu da wax eedayo wax dhaliilo kuma hayno laakiin gacan militari oo caawimeen maanta filili maadaama adaar lagu jiro laakiin markii la yidhi milaafiir waaweyn baa la ridayaa ka guura oo ka bayra waxa hor tolo maanta maalinta milaafiirada ma ahayna sanadkan boodiyi iyo milaafiirada baas kaga qaldabay boodiyi diin soo waday boodiyi unba milaafiirada soo hormarta tanar ay markaa milaafiirada haddaad loogu bedelayso boodana waad maadsantay haddii milaafiirada markay dhammaataa biyanayo soo gaaraysana waa kaa sugaynay. dhinaca kale xildhibaan Kuruj oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay biyo la-aanta ku dhuftay qaybo ka mid a gobollada Soomaaliland isagoona fariimay sbarkal diray guddida abaaraha ee heer qaran iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. wacalaa ahli sayidina maxamed, maanta waxaanu ka hadlaynaa haddaa laydhmo xaaladaha adag ee waddanku ku sugan yahay ee abaaraha iyo saxir bararka arrinka abaarta iyo sixir bararka markii aynu ka hadalnay ee aynu halkeenu maanta fadhiyeenu kaga hadalnay waxay ahayd bishii 2010-aad saddex bilood ka hor baynu kasii degnay sida xaaladdu ku socoto in laga diyaar garoobo ilaahay amarkii wixii aynu ka tegaynay imika way muuqdaan sixir bararkii maanta war ma leh wax waliba arkaasay isku shareereen wax alla wax dadku maanta goyn karayaana ma jiro abaarihiina halkii ugu howlay bay marayaan haddii intaa ilaahay naga jabinina dee xoolalama hadalaya dadka khatar baa bugulaya waa xaalada abaaruhu ee dad badan garaafataababa suuragal nagu karaysa sidaa markay tahay maanta waxaan la hadlayaa saddex meelood kow madaxweynaha laba guddida abaaraha saddex taliyaha militariga kow madaxweynaha waxaan leeyahay madaxweyne waxaa la yidhi nin baa isa leeb kaga dhacay dalidana leeb baa kaga dhacay dabeetana nin buu yimi faraadin oo dadkan dadka dagweeyaa dad dhaqameedka yaqaana wuxuu labada iman kaa gooyaa wuxuu waa boortaha fadhiista e leebka bardaygata madaxweyne saxir bararka lahayd oo dambeeye baroolkiiba maanta ugu daran ciddii biyo lala gaari lahaa wax loogu qaada lama hayo baroolka cirku maraya ciddii raashin loo qaadi lahaa loo qaadi kari maayo madaxweyne kootadii markaad waddanka timi jirtay ee keebiladu way furan yihiin baa tidhio ummaduna way kugu taageertayo keebiladuna way furmay shirkadiina waa kuwa ku heshiiyey maanta midoobay ururadina way furanyihin baatiro dad badan baa kugu taageeray inkastoo aanu markaad jeclayn haddana dad badan baa kugu dhaweeyey madaxweyne maanta waxaa lagaa doonayaa shidaalku u furanyihi dadku maanta waxay dhagihiisu doonayaan shidaalku u furanyihi
إدي بود وتك شيدا لكو كيليسة إيا إدي دون لكو كيليسة إيا إدي مركب كو كيليسة لا عطانا شيدا لكاس ها هذا أما دوبا على هذا أما دامبر على هذا شيدا لما ما تلو باي مركب لبنا نابل تيدي سيجي ملع وين ما تدك تختبو بجنات شيدا لكا فر أو إدي كيليسة ما وفصح أو إدي عشورت لكتا هدي آر شيدا لكاس تكسبن وحاو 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 شايل من باور هذا وحول عفر إيه طبعا عشو أنا أنا عمل بودي تجمع نزور كيو كيو مركو أي أي هرجسين أب بودي أنا أبو هرجس بيا قاطع هرجسان كده كان رأي شن بقول يا باتن دولار أي لو كبيا البوكيني أبو وارا فرت فست ده ملا هو ده شن بقول دولار فست بود بود بيا تدك بعكر مايو هدي الشيء ده وكل نقد صبو waa laga yaab lahaa in qol nifis lahaa madax weyn maanta dadka waxa karkarinaya oo la qasqo ku haya shidaalka shidaalku raam markaa gunbu ku xulay inaad tiro cidii shidaalkeena faama taa kanto madax weyn maanta waxa laga yaabaa qaanka dad qaadasina tanada ku qashay maanta shidaalka fasaxo marka aad soo dagto kala saxafada waa la hadlay sidii aad u tidhi warad way furay shidaalku furayne intaas aan qolaya adiga maanta ilaahayna waxan كبر يعيان وارده وافه ويعمل وارده أنا ولا إله إلا هو شركة دوري ما أرجع نشرب كل دوري نوع كله قمت جد إلى إلى إبا يد في الذكر إن الذكر تفع المؤمنون أنت بنا له وارد بقول علنا كم تعايدين كم دليل الله تلو ما نقول صوت شديدنا تلا جاء صوت شديدنا إن رح تار غادته أشرب كيل يعني أشرب كيلنا قوي بد دابارة وحنا يا هاي نمر يهو انت وخرورنا يسان ايه الحسيب يجيلي يسان بات باتسكو دمالية وايا واحد اللي يدي بعسكو انت برت الوصو السلابو دمتا ووحبا يسلس سبونا واحا هايسان لا عرو دادك وحل قانا وصيدة دادك ووكل الدرية ولو قانا واحا باع وطرية نمك تشارت اللي انا ودر مايو تشارت واحا اللي هاي قف والي باقاتر ورا لقود الله حدلك تدكن بيه ينغا لقف اللي بس عادة اللي غروب دمنتورا مثل عيالي بدر غيا نفط وصعد المدة على كتير مودي بدون هذا ولا ذكر حسابنا يا إلى يوم إلى لا يوم إلى لا يكمل الله مبعوثون ليوم العظيم يوم يقوم الناس اللي رب العالمين إلى يوم تيجي سمرك اللي دي صوت هاجو تدت كأو ولا ذكر حسابنا دولا وحكي يلا سكيا لا وعلى ما تو أطر يا تذكر كله هت إيه غرب تشوك إيه يشغالا إيه تذكر خوك ستة إيه يدي وحيسة وحلاها هاي ولا ليال كي كومب بيادر كرايوتر كي تركان در كرايوتر مي يقول لك بيبي بيلا بقارب لو قال بيبي لاي ترقي ترقي كي راي بيا استات ربو مريات كمو رايت نيكي ما تكاد كي سكتي ليو اتي اكون سكو اذا استات كاد كو حاول يروح يوتر يسا ما انت ده حاول يدك يسوق ربو تدك دبدر وحلاها هاي انت بدل بس يسوق ربتين ما ترى صبر بيه لو ذكر مار من مايه أنت اللي راق وصي ولا واحد الصينا ولا واحد غير الصينا يو وأنت كذا يتدخل بواحد من جايين ما تعرفه واحد رأ إبراهيم شاكر سي بي تي في حرقيسه